maadaama dowladdeenni arrimo aad u culus ay horyaalaan xukuumaddan ay tahay mishiinka ugu horreeyo la rabo inuu dhaqaajiyo isbeddelka dalka laga filayo maaragtay aad tihiin in u diyaar garoogeeda aad u qabsateen aadan ugu faraxsanaa inaad ila ka soo qayb galo aniga oo matalahayo golaha shacabka federaalka soomaaliyeed oo ayagana waajibaadku yahay in maaragtay hay-adaha dowladda oo xukuumadda ugu horreyso in maaragtay ay la xisaabtamaan oo korjoogtayaan islamarkaasna shuruucda ay soo gudbiso xukuumadda iyo mid maaragtay ayaga hindisaam waxla saaran shuruucda dalka inay dhaqaajiyaan ayaga oo markii dambena la wadaagayo golaha aqalka sare una dambeynayso madaxweynaha markii dambena maaragtay uu dambeynahayo shuruucda dalka sidaa ah hay-adda waxla saaran ay ko maadaama ayagana kihiin aniga hay-addaas aan magaceedan ku hadlayo marka inaan idinkala soo qayb galo aadaan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaare iyo xukuumadda sharafta leh waa idinkaga mahadcelinayaa inaad igu casuunteen kulankiina maanta inaan ka soo qayb galo waa runtii arrimaha ugu muhiimsan wada shaqaynta iyo isfahamka in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeena aan ugu hogaamino ummadda soomaaliyeed aan matalayno isla xisaabtanka maaragtay uu ku dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horreyso iyo dhammaan hay-adaha sidaha guddida madax bannaan iyo hay-ad kasta oo dowli ah inuu la xisaabtamaan waa waajibaadkooda ay leeyihiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in maaragtay si yacani niid wanaag ah jaalinji iyo isxumeen ku jirin in loo maaragtay xisaabtamo hay-ad kasta waajibaadka ay leedahay si maaragtay madax bannaan niid wanaag ku jirto inay u gudubto hay-ad kasta waajibaadkeeda hay-adaha dastuuriga saasaan ku gaari karna dowlad wanaag iyo dowlad dalka soomaaliya matalo oo shacabka soomaaliyeedna kalsoonida sesho saasaan ku noqon karna runtii golaha shacabka kalfadhigii ugu horreeyey waxaan u malaynayaa sida u dhowdahay ama barnaamijka maalmaha soo socda kalfadhigii koowaad uu xirmi doonaa waxyaalo badan aan ku qabsoomay muddidii maaragtay afarta bilood ay jireen waad ogtihiin howlahooda waxay ka bilaabanahayeen markii la doortay kadib guddoonkooda ay doorteen kadib madaxweynihii jamhuuriyadda ay doorteen madaxweynihii tobanaad ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyeen markii ugu dambeysayna waxaa maaragtay xukuumaddii barnaamijkeeda ansixiyeen maalmahan waxay ku mashquulsanaayeen guddiyadii golaha shacabka oo maaragtay hay-ad kasta guddiga u xilsaarnaalahaabahayd maaragtay ku mashquulsanaayeen shalay ayna soo gebagabeeyeen taasoo macnaheedu yahay in maaragtay guddi kasta hay-ad uu qaabilsan yahay si maan howleheeda ula socdo waxaan maaragtay ku dadaalaynay intii aan la gelin fasaxa in maaragtay howlaha ugu badan ay dhammaadaan berin waxaan rajaynaynaa hadduu ilaah yidhaahdo guddigii dastuurka inuu dooran doono baarlamaanka intuu fasaxa gelin ka hor anugu howlaha meeshaas aynoo marayaan waxaan runtii aada ugu faraxsanahay siduu ra-iisul wasaaraha xukuumaddiis diyaar ugu tahay in isla xisaabtankii horjoogteenta si niidsamaa raallo loogu wada yahay oo aad og tihiin waajibaadkeena dastuuriga ay ka mid tahay isla xisaabtanka faa'iidadiis waxaa ka mid ah aniga ganacsada ahaan jiray intaan aan siyaasada soo gelin marka dad shirka noqdaan dadka waxaa jira dad xisaabta maaragtay dhararo markii waqtigii la gaaro xisaabtiis isku hubo oo xisaabta aan u fadhiisano asaguba ku abaabulay xoogshii loo xilsaaray in dad la yidhaahdo hebel xisaab diid way la yidhaahdo oo markii xisaab soo dhawaata goygoynayo oo ka meermeerayo dadku waxay u qaadanayaan kan xisaabta ka meermeerahay oo inuusan aamin ahayn kan xisaabta dhararsan in ishubo marka waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiis inay ishubaan insha allaahu anugun xisaabta annada ma noqonayso mid xukuumadda lagu xumaynayo ama wasiirada lagu xumaynayo maaha waa waajibaad dastuuri ah ummaddeena naga sugayso dowlad yacani si hufan u shaqaynayso musumaasig maaragtay ka nadiifsan oo ujeedadeeda tahay shacabka soomaaliyeed dhibaatada la hartay in ay ka bixiyaan oo si maaragtay aaminnimo ku jirto ay ugu shaqeeyaan inaan nahay si aan u tusino mudan ra-iisul wasaare iyo dhammaan wasiiraduba waxaan idin leeyahay anugu hadduu ilaahay yidhaahdo golaha shacabka waxaa naga go-on
إن ما أركتي واجبات الدستور عن لين هاي أني دونا بجرتو معناه روحين إن ما أركتي إسكهري ماديو يعني جال جكل كجرين أن دام واجبات الدستور عن لين هاي سي حلال ما أنا نقدنه هي أتكست هي أدي واجبات كي دستي لرجو سو بحدنا لغو أمانه لغو أبال ماريو هي أدي الله عشان لشيعه أنت إلا توصي لسكت ديو مركا وواجبات ما أركتي قرحة شعب قيلين marka waxaan rajaynayaa ee xukuumadda dan qaran maga aad u wanaagsan xukuumadda uu bixiyay ilaa insaar waxaan rajaynaynaa danta qaran inaad dhameystirtiin dad dalkeenii wad ogtihiin ee wuxuu ka dhintay dhana amniga ee tii haddii ugu dambeysay oo dahaad magaal dhaxdeeda ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ku halaagsamay weliba waxa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan naqdhaqar qabyaash arintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii la soo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaleeli jirnay waxa la sheegaya nimankaas waan dagaalamayna waan baabixinayna maal hibley magaal hibley aan weerareyna berintaas aan galeyna dhinac galbeedka uu iimaaneyna idaacadaha laga sheego looga diyaar garoobo shacabkana lagu halaago magaaladiina la aadin nimankeen markaas ka faa'iideystaan waxyaalaha la sheegay taas waxaan idinka rajaynaynaa in ma aragtay hadalkeenigiis arrinta noqonin ficil dhab ah oo ummada Soomaaliyeed ku tiirsato in maartay ee xukuumadda idinka koow ka ah anuu garkiinan istaagi doonaa insha Allah aad arintii hiiraan ka socotay waad ogtihiin xilmaan ka qayb galanay gudoomiyaha gobolka Kubtiig waa gar istaagnaay dalatii ka horeysay galgaduud ka dhacday shacabka Soomaaliyeed asagaa ba diyaar amaant in iska dhiyo runtii aad lagu xumaanay tii daraadanta ka dhacday ummad badan ku helaagsantay Allah u naxariisto ehelkii qaraabadii iyo guud ahaan Soomaaliyeed ugu tahsiinina arintaas runtii naxdin weyn ay keentay waxyaalaha jaalinjir lagu bilaabay dawladdan in sharafteeda lagu dilo in ay shacabki waxba qabanaynin horteeda lagu leeyinay sawir ay la siiyo oo ummada Soomaaliyeed la tusiyo ayaa ma aragtay arintaas bilaawgeed ujeedadeedu yahay waxaad ogaanaysiin dhaqan badan ay ku dhex jiraa waa loo fududeynaya waxyaalahaas inaad xabbad u aragtina idinka baahan yahay dadkan caawinayo meelaha halista tusaayo oo yaani anaga dhaw lagu dhex jiro xukuumad waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimada ugu dhabka badan guri inay ogaato dadku ku nool waxa yihiin inay ogaato waana fududahay xaqiiqdii marka ra'iisul wasaar aday xukuumadda idin maxirinayna anagu mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay dhinacaanay waxaan diyaar u nahay in siinid weenaaga iskaashi ah hay'ad kasta waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay idinka xukuumadda waa hay'ad la rabo siyaasadda amniga dhaqaalaha xiriirka caalamiga koow dadka maartay inay toosiyaan ballanqaadkii madaxweynaha ahaa ee Soomaali heshiis ah caalamkan heshiis la madaxweynaha uu ballanqaaday xukuumadda ayaa loogu baahan yahay barnaamijkaas 900 inta fulinaysa waa idinka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waan idinku mahadelinayaa shirkiin waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan weenaad mustaqbalkeena wax badan ka bedelo inaad maaragtay ka soo saartama idinka rajaynaya waa mahadsantiin waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac